tababarkani oo socday muddo 4 maalmood ah, isla mar ahaantaasna loo qabtay golayaasha deegaanka degmooyinka Baki, Borama, Lughaya iyo Saylac ayaa Borama lagu soo xiray. Tababarkani ayaa lagu barayay xubnaha golayaasha deegaanka degmooyinkaasi habka ay dowladaha hoose u shaqeeyaan. Kuwaas oo ay xildhibaanadu wax badan ka faa'iidaysteen ayaa xiritaankiisa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaasha gobollada Awdal iyo Sale, nagaasimayaasha wasaaradaha howlaha guud iyo arrimaha gudaha, macadka dowladaha hoose iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadani ayaa laga soo jeediyay hadallo kala duwan, kuwaas oo u dhignaa ninkii loodhan jiray Sooran Allaa u naxariistay majaajilistaha ayaa waxa ku jirtay marka wax lagu dhiibmood wax garataa. Maantunba horta wax garasho inooga horeyso ee dastuur iyo sharci iyo structure iyo waxbaa laynoo dhiibay. Marka waxaan umaleynaya horta wax garashada maantunba ka koowaa. Wixii hore afalow camaa salaf dhalinyaro badantiin shaqooyinka dowladdu waa ku cusubtiin, waxa laga yaabaa qaar qinacsi iska ahaayeen, qaarsay jaamacaddu uga soo baxeen ay suuqa baaga muddo ku ahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa iminka halkaa korkeegiisana hoos u eegtaano aa wax badan qaban doontaan, baylaha badan bay idin taalla. Walaalayaal, maanta innaga dhammaanteen farxad bay noo wada tahay maalintii halkan aynu nimid iyo maanta wax badan baa kala duwan. Waxaan rajaynayaa dadaalkii halkaa ku muujiseen inaan innaguna ku wada shaqayn doonno wax badanoo idinka maqnaana maanta hesheen walow ahaydeen marka horeba rag dhisan. Haddana aqoontu waa lagama maarmaan. Kow, anugu waxaan idinku dardaarayaa gole deegaanow degmo kastood lahaydba ka kaalay, laakiin isku duubnaan. Waxa wax lagu qaban karaa ee meel lagu gaari karaa waa isku duubnaan. Kow, inaan qorshe yeelataan. Qorshaha ay yeelanaysaan kow, inaan markaa noqotaan imika isweydiisaan degmadan laydii doortay halkay taagnayd. Markii hore halkeed gaarsiin karaysaa, sideed u gaadhaysaa? Saddexdaa masale haddaa ka shaqaysiisaan, waxaan aaminsanahay yoolkiina waa gaadhaysaa. Aqoon isweydaarsi labada dhinacba ka socday, waayo aragnimo uu Ilaahay noogu soo gabagabeeyey si wanaagsan. Induction-kan iyo tababarka waxaa loogu talagalay golayaasha deegaanka ee dalka in lagu tababaro, lagu tuso wixii ay ka shaqaynayaan iyo wixii loo soo doortay, oo laba uun isugu soo ururaya. Inta badan waa sharci dejiyeyaal iyo adeegayaal bulsho. Wax kale oo loo soo doortay iyagu ma jiraan. Halkan waxaad ku barateen maamul wanaag, baad ku barateen samaynta shuruucda sida loo sameeyo, aad ku barateen adeeg bixintaad ku barateen, maamul daadejintaad ku barateen, la tashiga bulshadaad ku barateen, waxaad kaloo ku barateen wada shaqaynta idinka iyo dowladda dhexba ayaad ku barateen. 4 maalmood waxaan filayaa oon aada ugu kalsoonahay inay wax badan aad ka faa'iideen, annaguna wax badan oo idinku duugnaa idinka aan ka faa'iideen. Macadku wuxuu diyaar u yahay ama uu ku dadaalayaa in inta karaankiisa golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose ee dalka inta karaankiisa uu kula dadaalo siduu ugu kordhin lahaa aqoon iyo tababaro la xidhiidha adeegyadooda ay bixiyaan aasaasiga ah. Idinkana waxaan ka codsanaynaa gacan wada shaqayneed insha allahu tacaala. Maayarada badankoodu waa noo ballan qaadeen inay nala shaqaynayaan. Wasaaradda arrimaha guduhuna sidii kale si fiican bay iyana noo daadiisaa. Aad ugu mahadsan tahay. Waxaan ku soo ururinayaa kulankan inuu yahay kulan sharafeed, madal aqooneed, madal dowladnimo iyo wada shaqayn koobsanaysay oo lagaga hadlayay dowladda dhexe iyo dowladaha hoose siday wada shaqayn lahaayeen dalkana loo gaadhsiin lahaa qaybtii lagaga hadal horumar waara. Waxyaabaha diiradda aynu saarnay waxaa ka mid ah inaynu ka hadalno waxyaabaha qaran ugu muhiimsan oo dastuur, xeerar, siyaasado, shuruuc, habraacyo, nidaamyo iyo waxyaabihii loo baahnaa inaynu ku wada shaqayno. Runtii kulankani wuxuu muujinayaa markaa in rajo wanaagsan oo wada shaqayneed oo isbeddel inagu keenta ay ka soo baxaan. Dhammaan xildhibaanaduna ay ka faa'iidaysteen muddada 4 cisho ah. Kulley dowladnimadu waa wada shaqayn, taasina waxay keenaysaa waxyaabo fara badan
iyo roolkii sidii loo kala lahaa wada shaqaynteenii. Taasi waxaan rajaynayaa in wixii aynu halkan ka barannay aanu noqon wax afartaa cisho uun ku eg, laakiin waa barbilow fiican. Waxaan rajaynaynaa in shaqadeennana ay ka muuqato aan ku dadaalno sidii aynu u hirgelin lahayn howlahaasi aynu barannay. Waa nuux kadiye telefishinka caalamiga Star Burama. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.